walaashiisi walaalkiisa toona ma aqaan hadaan waxay dhaaday xaruntiisa meesha shaqada isku baran waraa uu jidciidii ya aaway ha jidciidii waxa wey 24 wuxuu joogaa naharu wuxuu joogaa xarunta cilaajka joogaa ya maxay barwees misa minda balaayada dadka laga rusheeyay ama dadka laga quraasaalay ba indhaha indhaha gaddi markii aan mowduuci kan ka horeeyay aan ka hadlinay waxaan sheegnay in ay jiraan dad badan oo ku qaraabto in dadka aan ka isla markaana magac leh inay qabqabsada waxa soo jaaway sheekh rusheeyir isaga oo ka hadlay arintii gabadhii matana sheegtay in uu uureeyay isla markaana uu ku inkiray waliba wuxuu uga hadlay si jees jees ah isagoo mataqanaye aad matana ugu diganayo waayo qof ma ku kalsoon isku qabo inta badan waa ku digta gabadhaasi wuxuu sheegay in wax aqoon ah uusan u lahayn se markaasna ay ka mid tahay dadka matana baraha bulshada iska soo galay ee matana ku qabs ku qadimaydida ay ka mid tahay dad badan oo nooca kale ay sameeyeen horey matana waan u aragnay tanna matana iyadana kulli kubi ay qayb ka tahay bal waxba hadalyan idinku daalinaya bal muuqaalka sheekh rusheeye yare iyo qaabka uga falceliyey dhacdadii lagu qabsaday iyo weliba gabadhii sheegatay in uu uurka ku inkiray qaabka uu uga falceliyey baray la daabo habarta anugu gabar ma dhihi kare jawaab yaa dhali kartaa soo ma dadku qaar habar dhahaan ba sheekh maanta aflagaad uu afka la furtaa dhahan ma aflagaadii ismaya anugu aflagaada ma samaynaayo laakiin qof walba meeshuu taagan yahay baan ma aragtay aan dhigayaa إلى سبحانه وتعالى في سورة هود وحقو شيء وحان رباه وحي أني عن رحي هرتا وأني عن كيرا ذي هذا مغال كما وكان هايبا إنت إيد لمن بان رباين عن دمستر طيب شرقنا ولا لينا ها ضد بضن بايابن ولا لي الا يابن الله سبحانه وتعالى في سورة هود عقو شيء ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيد فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب حدا قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوزة وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب طيب وفهمتنا ما لين عين ها مركا أنو حبرت أسمان عين دأدي لي ما شيء ما ريته أي مريسو أم بان شيغي بحربة حبرت هدرون شيغيسو meelaha lagu qalqeeli maaha walaalo aniga saakidan
صلاه الفجر كدب بنيروبي سوغلي طبعا حدريما يا مقال كان كدريما اني نيروبي جوجت نيروبي اني جوجت بندريما يا ان ساكي صلاه الصبح كدب بن سوغلي نيروبي غوريغي بان جوغا دي غوريغي والله غرانايا وافهمتين انا ملينايا وحان ربا مركا غبري waxa sheegaysa haday run tahay gurigeega imow event ha gurigeega imow ama adiga soo wax ma raadinaysid billaa aleikum bal fiiriya dulmiga iyo beenta dulmiga iyo beenta heerka la eeg bal fiiriya ya walaalo waxaan ku sheegi nairobi ayaan joogaa saakaan soo gal salaa subax kadib maanta waa joogaa cawadana waa joogaa beritolana waa joogaa dee muuqaalka in lagu sheergareeyo oo la arko soo ma rabin waa lagu sheergareeyey anigaa kuu sheergareeyey beejkayga 400,000 haddartaro ku dhowaad oo hadda sii cagacageynaa lagugu sheergareeyey qofka adiga hadda uurka kuugu inkiray ee telefoon aan kaa qabanin oo maaraytahay message markaa usoo dirtay aan kaaga soo jawaabay oo cod markaa usoo duubto uusan maaraytahay aan kuu soo jawaabaynin soo ninka ma miswaan ninka leh soo ninka ma miswaan ninka leh aniga waa joogaa maxaa markaa meelaha uu qalqalinaysaa iimo tayib mid labaad aan tani kalsoonisku qoba meesha soo fariista waxaarba مالين جمعة لوجرا وسيد الأيام وحن النبي شيخ عليه الصلاة والسلام مالك جمعة إن كجرت ساعة الإجابة علم وحي هذا ساعة الإجابة ساعة الإجابة حتى قفتان حبرتان هل ليسو أفكاري بوحي كسو دونتي بلاي عضو بي كسو دونتي طيب بحيث مركا بلاي عضو كسو دونتي حتى مالين جمعة habaray waadi dulmisay dulmiga saadiga ma ahan waa wax lagu soo shubay laga dhaadhiciyay ma fahamtay ama nina ka dhaadhiciyo ama naaga ka dhaadhiciso ama jina ka dhaadhiciyo ama isa ka dhaadhiciyo taas waxa weey waa qofkii iyo adiga qofkii ka dhaadhiciyay iyo adiga iyo rabbigeena baa waxa inta la taas dadka qaar wax leedahay ceebo ku nafaadka haddii aad ogtahay waxaan ka daw imaanayo inuusan sax ahayn waxaa fiican marka horaan ka gabsato waxyaalo kale oo qof uu ku soo caanbixi karo uu samayn karo ma taqaanaa talanta dib u leh way jiraan laakiin dadkeena soomaaliyeed waxaa arkaysaa dad badan oo talanti aan lahayn doonayana baraha bulshada ay ka qaraabtaan amaba ay lacag ka sameeyaan haddana aan garanayna waddadii loo mari lahaa inta badanna dad baa ka waalo oo dhaho ma taqaanaa baraha bulshada lacag baa laga helaa sida kaleed ku heli kartana waa inaad hebel qabsataa hebel markaa qabsato uu kaa soo hadli dad badan baa kuwad wadayo kadibna sidaas ama taqaana caan ku noqon caan ku noqoshadaas dhib ma lahan laakiin qofkii wixii ma sii wadi karaa wey su-aashaas weydiinta mudan qofkan waxaan ma wadi karaa oo ma taqaana malayda talantigeed ay dad ku daawan lahayeen soomaalidu xiisay wax ku daawadaan oo shayga marka hore ay xiiseynayaan bisi daawadaan iyo waxay wax ku daawadaan talanti iyo qofkan abeed ma yahay oo maalinkii matala maalinle wax ma soo gudbin karaa inta haddii aadan samayn karin suurtagal maaha in baraha bulshada aad ka qaraabato isla markaana aad dadka mataqaanaa aad ka gado waxa adiga aad aaminsan tahay ama mataqaanaa kaa guuxiyo marka hadda walaasheen waxaan leeyahay sheekh idwaarta waa soo jaabay adigana horay mataqaanaa waxaad waa sheegatay dee isu garbdhigto mataqaanaa uurka la baaro kii mataqaanaa laga waayana dee ha la xukumo oo mataqaanaa lacag markay u yartahay 10,000 dollar ka badan ha lagu xukumo waa sida keliya ee loo kala magangeli kara wey waa mahadsantihiin muqaalka sheergaraas xabtigana la wadaagay